سفيرك الصومالي أوفر دي الدلك إن مصر أنا وكيلك جوكت ضاعها الصومالي أوفر دي جامعة عربتها الأستاذ عبد الله حسن محمود وسي هذا وقوم هاد اللي وقناهم بليجي أرضي ذي قال جبين يسي سقو حسي إن درين كفر حدات ولا قيب سنة يو أرضي ذا ويلش النذا هي قبلها النذا متعلمين تاهي كتخرجي أرقى الجامعات في العالم العربي وهي جامعات مصر هي انت سوشر لفتي سود ويسي حفلة دا ما هدو ويمبانو علمية والد سيدو ولد كيسا في عن وفر حانا وفر حيا وانا فرح سنة وتعسييو عائلة ده سومالية ده سوماليات دلن يرضي قالك هيدا إلينكو كراحي ما عندي بيش أكتوبر سد حدادي أي ضد مجرمين أو دين إسلام ككفه كنا ندعونا يا نصدر أي كل عيان مقالة مقدشو يبقى أشرف رسالة ماشا أجوغين امتحانات لقاقا قاضوا أي آذان دولة تركيا سيدي سيدي نوكرا دلقا وحبوس وفرتان تذكى عبد الفتاح عمر عبد الله وكوها اللي يمقع أرضي ذا قرن جبيني سيا حفلة ده سكاها اللي يساقو كو قد بديي لوقة عربية ما دام الدلكة أي وحكو برتين لوقة هذا اللوقة عربية إسلام الكاسينة أي وحكو صو برتين في هذه الليلة العظيمة وفي حفل تخرجنا لهذا العام عام 2011 وبعد أن قضينا أعواما دراسية حافلة بين ردهات الأصرح التعليمية الشامخة في جامعات مصر العريقة وفي مقدمتها جامعة الأزهر الشريف منارة الإسلام وقلعة المسلمين ينير العالم بفيضه ينير العالم بفيض نوره المشع الساطع على أرجاء المعمورة وأكبر مرجعية دينية في العالم الإسلامي حفلة داني قال الجمينتا يا سيدو كره نادقة أرديدة سومانية دي الدلكن مصر وحا اي كسو بندقين وحقبت هذه مدة سنة كاها اي سو شقينيين يقو هالكا سي كسو بندقين مقال فيديو اه وكتر جمعية وحقبت هذه كوادنا مدة سنة كاها اي سو شقينيين وقدم بيتي قار كميدا أرديدة قال الجميني سي او عن ميكرافون كتفيقة قارن كسومانية لدح قادني اي موجي درين كودة فرحادات اي كوادن قوشي قارين magayga waxa jiraada fuusiyo ama salaam ahmad aad iyo aad ayaan u faraxsanahay anigoo caawo qadii jubinaya waxaan halkan ka salaamayaa hooyada isniin maxamed yusuf aabe umar salaam ahmad adeeraday abtiyaashay family-geyga dhan asxaabtayda ila qalin jubisay saaxiibayaashii inta ila jooga oo dhan khaasatan aad qadii haybe maxamed ciise canab mire maryam axmed salaad muno abdi koba ayaan usmaan haaji mire kulli asxaabtayda dhan inta igu timiyo dhan aad baa ugu mahadcelinaya عادي هذا يعاء وفرحتناه إن يعني جارو وح أنت مني جري إلا مكان يرى عاد هذا ينقو فرحتناه أنا ما جاي عاد سام عاد بروة أو هذا ينقو فرحتناه وعلمتها ما أنت أنا شو كله ما دام أن دراسي دي أنصوري أفر صنع أنصور ما يصير مرت هذا ينقو فرحتناه حتى حاجة محقوم بليني يلا بدو ورد ولا شيء هو يدي حاوم محمد فرح أبي محمد بره يو علي لما أنتوا ملكس عالم قد شغان او ما سنته مقعيقة وحوية نعيمة محمود محمد مقعيقة نعيمة محمود محمد عاد ما بفر حسن هي مانتو ومارين عاد وين كل جنب كود فر حسن هاي أنا مقعيقة وحال لها محمد يوسف والله درينك عاد يا عاد بان مانتو وفر حسن هاي سيدوكر وحما هاسي أرضي شواب أبو شي وحانا ماشي كسارين مانتي أنا وعاد وفر حسن وحان ماشي كسارين إن تعسي أدرو ولا لها يجي سان كل ربي إني جامعة دا أجب جبيان سيدل كودي وسخد ميان وحن ولا الله إيمان إلا ودك كنا تعزيبان ودرايا إن شاء الله صومالي دولا iskuso wada duubo ardayda sanad kan ka qalan jabisay jaamacadaha kala duwan ee dalkani Masar ayaa ah arday tira ahaan kor u dhaafaya 6dan balse inta xafladan shahaadooyinka lagu gudoonsiyay ayaa ahaa 54 arday oo ka qalan jabiyay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadaha ku yaala dalkani Masar waxna halkaas shahaadooyin ku gudoonsiyay danjire Cabdullaahi Xasan Maxamuud ayadoo sidoo kalena halkaas shahaadooyin sharafeed safaaradda Soomaalida ee dalkani Masar ay ku gudoonsiisay maamulka naadiga ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan oo aha kuwi isku soo dabariday xafladan si kastaba ha ahaatee xafladani ay ku qalan jabinayeen ardayda kala duwan sanadkan ka qalan jabiyay jaamacadaha kala duwan ee waddanka Masar ayaa waxa ay ku soo idlaatay sidii loogu talagalay iyo jawi farxadeed Cabdirasaaq Cismaan Bulqaas hoolka jaamacadda Al-Azhar Qaahira
مسؤولين كثير من وزارة عافماتك دولة كوميل غاركا هي الصوماليا يا وحاي كغيب غلين مناسبة لوغو حسيي معلنتا فرحالك دونك تاسو هي هذه السواب أبرنا أي مانتا ديقو أبداً كوالين عنا ذا فدا هي غارسيا انتتكا صوبرك عيا كجر حريها مقالة مقدشو ورينا حسن محمد أبي كرماتوريا يا فافانتا وركاني إيغيا munaasabadan lagu maamusay xuska maalinta gacmo dhaqa dunida ay soo abaabushay hay'adda Somali Community Council ayna ka soo qayb galeen maamulka degmada Waaberi iyo xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa waxa munaasabada qodobada kooban ka soo jeediyay mas'uuliyiinta ka qayb gashay waxayna qodobadooda inta badan ku qotomiyeen gacmo iskamaarida kaalinta ay ka qaadanayso caafimaadka shakhsiga iyo halista caafimaad ee ka iman karta hadii laga tago gaar ahaan xilliyada la cunteynayo agaasimaha fulinta hay'adda Somali Community Council Abdullahi Mahmud Mohamed waa halkaasii qodobad ka soo jeediyay waxa uu ka hadlay wajeedada munaasabada dhinacyada soo abaabulay isagoo dhinac kalena u mahad celiyay qaybihii kala duwanaa ee munaasabada ka qayb galay barnaamijkan marka waxa ka kaashanaya hay'adda UNICEF iyo hay'adda Somali Community Foundation HCC oo si wada jir ah u soo abaabulay waxaana loogu talagalay wacyigelin ku saabsan maalinta farxalka adduunka farxalka ana ama faraha inta badan ana waxay keena dhibaatooyin oo cudurro badan ay ka dhashaan marka in lagu baraarujiyo farxalka ana caruurta sida qaabka loo farxasho goor ma la farxasho ana su'aalahaas ayaa muxuu ahaay ku saabsan barnaamijkeena maanta gudoomiyaha degmada Waaberi Axmed Mayram Karaan Axmed Fall oo halkaas qodobad ka jeediyayna waxa uu waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabada kula taliyay in ay caruurtooda ku tarbiyeeyaan gacmo iskamaarida xilliyada ay cunteynayaan waa shay kamid ah nadaafadda marxalka oo awalan maalintii qofka hadii uu ama soo kaco ama uu wax u baahan yahay inuu gacmaha iska dhaqo waa maalintii shay ugu horeeyo muhiimka marka labaadna waxa ku xiga wajiga iyo kadib waxa ka sii dambeeyo marka waa shayga qofka bilaadanka uu adeegsanahay gacmaha wax walba gacmaha loo adeegsadaa gacmaha in la marka ugu horeysa la dhaqo marka waa shay muhiim markii wax la qabto iyo markii la soo tooso iyo markii wax la cuno iyo markii maartay wax la cuno kadib waa arrin aad u wanaagsan nadaafaduna waxa maartay laga rabaa dadka maartay ilmaha dhalay ama guriyaha tarbiyada inay maartay lagu tarbiyeeyo oo lagu tarbiyeeyo qof cunuga inuu maartay markastaba musqulaha la gira ilmuhu waa yar yihiin maartay ayaga maartay wax ma gartaan way saxaro hayaan gacmaha way iska gurgurahayaan qashinkaasi way iska qaadahayaan markii markii wax la sii haayo ama markii maaragtay ay mashquulaha iyo kaleento ilmaha maaragtay laga soo saaro si fiican gacmaha looga nadiifiyo markii cishooyinka hoos sooda iyo meelo maaragtay waxay jeermiska uga dhala kara iska gelaysa madaxa waaxda qiimeynta iyo la socodka ugu qaybsan wasaaradda caafimaadka oo halkaasi ka hadlayna waxa uu yiri maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15 bisha Oktoobar sanad 2011 waa maalinta caalamka uu aqoonsaday maalinta farxalka adduunka taas darteed waxaan jeclaan lahayn xoogaa macluumaad yar oo ku saabsan farxalka muhiimadda u leh caafimaadka sidaan la socono qofka bini'aadinka ah jirkiisa waxaa ku jira jeermisyo aad u fara badan waxaan ugu badan jeermisyo intay ku jiraan gacmaha gacmaha waxaa mar walba muhiim ah in la dhaqo haddii gacmahaaga oo ama aan dhaqnayn ama aan markaas nadiif ahayn lagu fiiriyo wax loo yaqaano microscope ama waxyaabaha ilma aragtida loo yaqaano ujeedaan waa ka hore waxaa laga baabi'inaa kadib sabuuntaas soo qabsanaa sanqore telefishinka qaranka muqdisho ururka fayadhowrka Soomaaliyeed ayaa iyana waxa ay munaasabada maalinta farxalka awgeed waxa ay iyana gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka barakacayaasha waxyaabo loogu talagalay in dadku ay isku nadiifiyaan oo ay uga hortagaan in wasakh ay dhibaato u geysato gudoomiyaha hay'adda fayadhowr ciise xaaji xasan ayaa waxa uu ka warramayaa gargaarkaasi dhanka nadaafadda ah ee ay gaarsiiyeen dadka soo barakacay ee ku jira qaar ka mid ah xeryaha magaalada muqdisho waxaan maanta ka bixinay 3 sayd oo ururku ka baxshay saabuun iyo jirganis kuwaasoo loogu talagalay maalinta farxalka adduunka taasoo ah maanta maalin qiimo weyn u leh ummadda gaar ahaan ummadda qaxootiga ee soomaaliyeed emergency-ga ayaan waxaan ku bixinay saabuunno iyo jirganis waxaan ka soo bilownay saakay dugsiga sare hoose dhexe maamuur oon ka bixinay saabuunno ayuu ka faa'iideysteen in ka badan 1000 arday kuwaas oo aan siinay saabuunihii aan ugu talagalnay waxaan kaloo aan saaka tagnay kaamka cagadhiig
كام كعديك أنسو بني واتقني وحنا كبحني جير جانس شنب غلا يتدوات الحبة أكرتون وصابونة كواس وان كبحني كام كس عديك وحنا كلون تقني نيوتريشن كا سيد كا وعيانا عصيني جير جانس إيو صدون كرتون أو صوبة كواس أو لغو تلقلي إني ما أنت فرحلة أدونك أيكا غيب غتان iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta caalamiga ah ee lagu magacdaray maalinta ushacab ayaa magaalada muqdisho waxa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalintaasi waxana ka qayb galay dad fara badan oo u badnaayeen dhoolayaal wariyeena maxamed abdul qadir daahir oo joogay munaasabadaasi ayaa faahfaahinta warkani eegaya munaasabadan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay isla markaana lagu dabaaldegayay maalmaha ushacad ee indhoolayaasha iyo aragga adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha waxbarashada dalka macallimiin waalidiin iyo ardayda indhoolayaasha ah kuwaasoo wax ka barta dugsiga alnuur ee magaalada muqdisho munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa khudbad dhinacyo badan taabanay